wasiirada wasaaradaha qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee galmudug cabdinaasir geelle cilmi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha galmudug maxamed cabdi maxamed oo uu heliyo madaxa mashruuca biyoole ayaa maanta dhagax dhigay shaybaarka xoolaha iyo xafiisyaha yeelanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha galmudug. mashruucan oo uu maalgelinaya bangiga adduunka qaybna ka ah barnaamijka horumarineed ee biyoole ayaa waxaa qaybtiisan dhismaha xafiisyada iyo shaybaarka xoolaha ka waramay maxamed xuseen, barnaamij oo ah iskuduwaha mashruuca biyoole. waxaa hadda ilaa hadda aan dhisnay oo mashruucu uu dhisay muxuu ahaa wasaaraddii afraad waayo hadda uu dhisaayo oo ah wasaaradda xanaanada xoolaha. maantana iyada u joognaa dhagax dhigeeda. muxuu ahaa mashruucu wuxuu aad xoog u saaraa inuu hore u mariyo tayada ay leeyihiin wasaaradaha galmudug si ay ugu adeegaan dadka galmudug inay ugu adeegaan. maantana arrintaas ayaan u joognaa. wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee galmudug cabdinaasir geelle oo ugu dambeyn ka waramay marxaladaha mashruucan uu soo maray ayaa sheegay in howshan ay qayb ka tahay dadaallo dib loogu dhisay xarumo dhowr ah oo ay yeesheen wasaaradaha qaybta ka ah mashruucan. maanta waxaan halkan u joognaa dhagaxdhiga dhismaha iyo shaybaarka oo wada socda ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa. waxaan rabnaa mashruucan sidaad la socotaanba oo aad hadda ka horna soo aragteen dhowr brojecti oo aad iyo aad ugu muhiim ah dowlad dhiska galmudug ayuu qayb ka soo qaatay. waa anagii soo dhagax dhignay wasaaraddii qorsheynta, waxaan soo dhameynay wasaaraddii bii-ada, waxaan dib u dayactir ku sameynay wasaaradda biyaha. maantana waxaan u joognaa dhismaha iyo dhagaxdhigga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shaybaarka oo wada socda. waan u mahad celinaynaa tiimkaas, waan u mahad celinaynaa wallbank, waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay oo ugu horeeyo madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdikaari qoorqoor oo mashruucan helistiisa iyo fududeyntiisaba qayb muhiima ka qaatay iyo intii ugu aadanayd. waxaan rabnaa inaan sii wadno howlahan dib u dhiska iyo dib u noolaynta dowladnimada iyo hay-adaha dowladda. aad iyo aad ayaad u mahadsantahay dhammaantiinba. dhismaha xafiisyada iyo shaybaarka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha galmudug ayaa qayb weyn ka qaadanaya daryeelka xoolaha oo qayb ka ah wax soo saarka ugu weyn ee galmudug. cabdullaahi warsamo roobe, warbaahinta qaranka, muusamareeb.